wacan oo wanaagsan daawadyaal waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta xidigaha tyub ra'yisul wasaaraha soomaaliya ayaa halistii ugu weynayd dhexda ka galay kadib tallaabo xalay ay qaadeen isaga iyo golihiisa wasiirada isbaarooyin dhex yaalay magaalada muqdisho gaar ahaan dekeda muqdisho ayaa gebi ahaanba ay soo afjareen dad badan oo shaati dawladeed huwanaa oo tuoga ahaa oo dhici jiray ganacsatada ayaa godkooda biyo ay ugu soo galeen cabsida taagan ee nolosha ra'iisul wasaaraha ee loogu cabsi qabo in khatar ay gasho ayaa waxay tahay ee la leeyahay dhowr arrimood oo isbiirsan kara maadaama jidgooyooyin ra-iisal wasaarahii uu qaaday muuqaalkan ayaan ku eegaynaa sida looga falceliyey arintaasi iyo raiisal wasaaraha halka uu ku dambayn karo haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta xidigaa tyub nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay waa khamiis taariikhdu ay ku beegan tahay labayo labaatanka agoosto labada kun afariyo labaatanka waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarneyn ra-yisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya iyo golihiisa wasiirada waxay qaadeen tallaabo ay aad u mahadiyeen ilaahay ka sukow dadka soomaaliyeed oo ilaahay ku shukriyey ra-iisul wasaarahan u mahadceliyey kadib markii culays badan oo ka jiray dekeda muqdisho iyo muqdisho dhexdeeda oo ganacsatada haystay gebi ahaanba meesha laga saaray golaha wasiirada federaalk soomaaliya waxay sheegeen in mamnuuc ay tahay lacago xaddhaaf ah oo isbaaro iska ahaa oo laga qaadi jiray ganacsatada in meesha laga saaray lacagaha laga joojiyay waxaa ka mid a jebinta qufulka konteylarka uu la soo degayo qofka ganacsadaha ah adduunyada meel ay ka jirta ma laha muwaadin ganacsadaah oo wadankiisa jooga in la yidhaahdo konteylarka aad waddankan soo gelisay ee canshuurta laga qaadayo waa lagu jibinayaa qufulka ee kontan dolar bixi waxaa kaloo jirta lacago kale oo qayb ay ka tahay ee conteylarkii dowladda islaameed ay lahayd oo shirkada islaameed ay lahayd waa laguu dhaqayaa ilaaba ilaa waa inaad afartan dolar ilaa io kontan dolar aad bixisaa waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha meesha uu ka saaray oo ganacsatada culayska ka yareeyey boqol iyo kontan dolar oo lagu helo i d-ga ee qofka uu ku gelayo ama gaariga uu ku gelayo ee dekeda magaalada muqdisho waxyaabaha kale ee ra-iisul wasaaraha iyo goliis wasiirada ay meesha ka saareen ayaa waxa ay tahay arrimaha kale ee ku saabsan lacago baad ah oo baabuurta raran looga qaadi jiray muqdisho ilaaiyo afgooye dhexdooda x control balcad iyo xontrl muqdisho xcontrol afgooyaba labaduba lacago baada ayaa ganacsatada looga qaaday marka daawadayaal waxaa hadda soo baxaysa in ganacsatada ay nafaas helayaan in ganacsatada culayskii saarnaa uu ka degayo waxaana ra-iisul wasaaraha uu wacad ku maray ciddii isku dayda in ganacsatadan ay dhaqaale ka qaadato in budka lagula tuman doono iyaguna ra-iisul wasaare xamse cabdi barre ayaan si aan gabasho lahayn u sheegay in uu aad iyo-aad u danaynayo in ganacsatada maadaama canshuura la dul saaray iyaga iyo shacabkaba haddana laga yareeyo culayska hadda jira dad badan oo siyaasadda arrimaha gudaha yaqaan waxay leeyihiin ra-iisal wasaaraha soomaaliya cadow badan ayuu yeelan doonaa sababtoo ah shalay dadaa dhehay waa iska marxuum meeluu fadhiyaa ee waxbama qaban karo ee awooddiisii ayaa la isticmaalaa laakiin hadda waxaa ku xigaysa in ra-iisal wasaarahii culays la saaro in ra-iisal wasaarahii culays weyn uusan xamili karin la saaro siyaasad da ahaan dadka iska leh isbaarooyinkii dhex yeelay muqdisho iyo dekada muqdisho dhexdeeda ee ganacsitada lagu baadi jiray waa dad madaxweynaha saaxiibbo la'ah ama madaxweynaha familkiisa ka tirsan qoyskiisa ka tirsan waxaa la leeyahay marka waxay iyaguna ka shaqayn karaan in xafiiska uu ka tago ra-isal wasaaraha soomaaliya maadaama lacagihii baadda ahaa ee jief ojak ahaa xaaraanbah u ahaatee ay meesha ka baxayso sidoo kale daawdyaal waxyaabaha la isweydiinayo ayaa waxaa ka mida in la leeyahay ra-iisul wasaaraha soomaaliya dad badan ayay ku kala dhinteen oo asxaab la ahaa oo lacagahan baadda ah qaadan jiray golaha wasiirada federaalk soomaaliya tallaabada ay qaadeen dad badan way soo dhoweeyeen laakiin weli su'aal ayaa duul taagan oo ah goormee ayaa la dhaqangelin doonaa ganacsatoda gobolka banaadir waa canshuurbixiyyaasha ugu badan ganacsatoda gobolka banaadir waxa ay qaateen afkaar isku mid ah oo ah canshuur inta aad doontaan na weydiista laakiin dadka tuugada ah ee shaatiga dawladda xidhan ee na dhibaateynaya ee meel kasta lacag nooga qaadaya waa inaad naga joojisaan taasi oo muujinaysa in dowladda soomaaliya si rasmi ah ay uga garaawday waa tallaabadii labaad oo dawladda soomaaliya lagu ammaanay oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha tallaabadii hore waxay ahayd daawadyaal in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha culayskii ay ka yareeyeen dhallinyarada ku xamaasha motobajajka muqdiso qofkii tegay wuu arki karaa oo marhaatiayuu ka yahay motobajaj markaad saarantahay wadada aa ka baxd wadada kale skari taagan qoriwata waa olii traimaaha lacag ayuu ka rabaa qofka wata motajaj wuweydiinaaa l rrr hadii kaa dhaco dhibaatad maras haddii leysinkii uu kuu soo baxo dhib kaled maraysaa haddii aadan lahayn dhib kalaad maraysaa wixii o dhan waa la xaliyey haddaba daawadayaal arrintaas maadaama lagu guulaystay oo madaxweynaha soomaaliya dhallinyaradii culayska uu ka dulqaaday waxaa muuqata in ganacsatada iyaguna culayska laga dulqaaday oo dawladda soomaaliya dhimrin ay samaysay arintanna lagu taageeray in kastoo la doonayo in dowladda ay ka dhabayso si ummadda soomaaliyeed ay u wada aragto culayska jira in meesha uu ka baxay dowladda federaalk soomaaliya isheeda dhaqaale ee ugu weyn waa dekada muqdisho ganacsatada gobolka banaadir iyo garoonka diyaaradaha aadan cadde waxaana la aaminsan yahay haddii madaxda dawlada soomaaliya ay wax ka qaban waayaan kaylo dhaanta sii xoogaysanaysay ee ka imaanayso reer muqdisho sida ganacsatadooda bajaajalayaasha dadka b elka ka shaqeeya dadka kale ee garabaratada ah in arrintan culays badan ay keenayso muqdisho waxaa e e an ah, e ka dhaqangalay canshuurta boqol kiiba shan ee danabaysan ee dawladda soomaaliya ay soo rogtay waxaana ganacsatadu ay raalli ku noqdeen in haddii canshuurtan ay bixinayaan iyaguna laga dulqaado culaysyada ay kala kulmayaan magaalada caasimadda ah ee muqdisho islamarkaana dadka shaatiga dawladda xiran in meesha laga saaro ay tahay ra-iisul wasaareha soomaaliya tallaabadan dad badan ayaa ku bogaadiyey madax kala duwan ayaa ku sheegay inay ku garab taagan yihiin isla markaana dulmiga haddii lala dagaalamo soomaaliya cadaalad ay heli lahayd in kastoo ay jiraan weli dad qoyska madaxweynaha ah oo arrimahan ra'yisul wasaaraha uu joojiye aad ugu lug leh oo iyagu cabasho keeni doona ama ra'yisul wasaaraha inay culays saari doonaan laba cali aysan isweydiinin ra'iisal wasaare xamse iyo golihiisa wasiirada sidoo kale toddobaadyadana so aadan waxay qaadi doonaan tallaabooyin la xidhiira taliyayaal ciidan iyo dad kale oo mas-uuliyiin ah oo iyaguna dadkii dhacaya islamarkaana dhulalkii bilalqaysanaya oo la yaqaano ama madaxweynaha hala ogaado ama yuusan la ogaanin oo rayisal wasaarahii uu leeyahay anigaa tallaabo ka qaadaya hala ii daayo raiisal wasaaraha soomaaliya intii xafiiska uu yimid lama helin wax aqhbaara oo ku saabsan isaga iyo qoyskiisa oo dholal xaday ama meel kale loo xiray ama dhibaato kala geystay waa sax qofka mas-uulkaa in wiiluu adeer u yahay wiiluu abti u yahay gabadho ilma adeer ay yihiin uu shaqaalaysiiyo wax weyn kama ah somaliya laakiin waxa meesha yaal waxay tahay dhul hebel waxaa qaatay wiilka xamse ama gabadha xamse abtigu u yahay ama hebel lama hayo taasi oo raiisul wasaaraha uu ku mutaystay in dad badan ay aaminaan in kastoo beeshu isagu ka soo jeedo ee daarood dadka kasoo jeeda ay leeyihiin ninkan awooddiisii ayaa la adeegsanayaa muxuu wax hadaaba nin wax haysta ayaa wax xadi kara oo dhaqaale gacantiisa ay ku jiraan laakiin haddana ninkan waa nin wadaad ah oo aad iyo aad qunyar socod u ah isla markaana afgaaban aad iyo aadna u aaminsan madaxweynihiisa soo magacaabay ee xasan sheekh maxamuud haddaba daawadyaal go'aanada ay qaateen madaxweyneha iyo raiisul wasaaraha iyo goloawasiirada ayaa baarlamaanka xubno badan oo ka mid aad ay u soo dhoweeyeen ayna tilmaameen inay tahay arrin kudayasho mudan oo arrinta baadda aysan halkan ku ekeyn baadda ay dad shaarar kala duwan wata ay shacabka magaca dawladda ku baadaan waxaa jira guryo muqdisho ku yaalla oo aad u tiro badan oo dad shirkada ka socda iska tegayaan oo ay leeyihiin shan boqol bixiya kun bixiya gobolka banaadira na soo diray haddana lacagahaasi wax lagu qabanayo cid taqaana ma laha wadooyina lagu dhisayaa lagu leeyahay amnigaa lagu horumarinayaa ee waxyaabo kale waana caqabad kale oo haysata shacabka magaalada muqdisho e lacagahaasna waxay ku dhacdaa jeebka shaqhsiyaad ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya hada waan eegeynaa wixii arrimahaasna ku soo kordha hadduu eebaka raalli noqdo waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan haddii ad halkan nala soo gaartay bogga aynu ku leenahay facebook ee hirka xogaha naga soo raac oo ka mid noqo saaxiibada halkaas aynu ku leenahay mahadsanadeen